wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee la magacaabay mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyadoo ay soo dhaweyntiisina ka qayb qaateen wasiirro odayaal xildhibaano ganacsato iyo waliba duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Thaabid maanta sharaf weyn inoo ah inaan airportka Aden Cad International Airport ku soo dhaweeyno wasiirka magacaaban Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta dalka yimid waan soo dhaweeyna waxa leenahay soo dhawow aan Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa hawsha oo loo eegmad in Ilaahay u fudeeyo waxaan farxad noo ah inaan ka qayb galno soo dhaweynta wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisinta oo aan leenahay runtii soo dhawow inta ka soo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin Cabdi Maxamed Sabriye waa qof noocay ah wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb 1957 waxbarashadiisina wuxuu ku qaatay Mataban Dhuusamareeb Gaalkacyo Muqdisho iyo dalka Ingiriiska shahaadooyinkiisa tacliinta sare ee bachelorka iyo masterka waxa uu bartay aqoonta injineernimada howlaha uu soo qabtana waxaa ka mid ahaa wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ka hor xilligii burburka aniga sanadkan wuxuu noqonayaa sanadkii 49aad waan is naqaanay marka daadayada waxba ayaan ugu mashquulinay waanu dugsiga hoose dhexe Dhuusamareeb isugu nimid caruurnimadaas ilaa iyo haddeertaana 49kaasna mid aan kala haray ma ahayn dugsiga dhexaan isla dhiganay kansaraan isla dhiganay jaamacaddii Gahir baan ku wada jiray ka gadaal lamaanaan kala tagine saaxiibo aan kala harin baan ahayn Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi ayaa isna hadalo kooban ka jeediyay madashan. Soo dhaweynta wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisinta Engineer Sabriye waxaan u maleynayaa inay tahay munaasabad waqtigeedii ku timid. Qofka marka xil loo dhiibey la magacaabo waxa ugu daran qofka la yiraahdo yaa yaqaana. Waa nasiib wanaag inuu yahay متعلم أقول يهنا أو لا يقانو الله لهم حو يه يا حاجة كي يمدو دارش دمو كسو قال الله لهم واقو هم بلينا نا مسؤولين تا قاب تفرد سو دوينتي سك قريب كشيء يا إنت نمق لي سوا هم بل يكون في النهاية لود دعيان لا يهاي وقدم بيننا وزير كعصب إلى دورتي أي أدوم هاد عليي دت كي سدوين أسود دبيي مقالة مقدشو وحنا هذا الذي سيكم دها ولا لا يلوحن مستاج كلية inaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahadceliyo idinkaga mahadceliyo maalinkii la nasan lahaa oo cibaadada iyo salaada la aadi lahaa inaad waqtigii nagu soo hurteen inaad tiraahdo inaad itiraahdaan soo dhowow ku soo bir dadka waddanka xilka u haya ilaahay waxaan ka baryaa anigana inaan haleelo waxa layga rajaynayo iyo waajibaadka aan yeelan doono insha allah halkan waxaa lagu soo dhaweeyay wasiirka cusub ee arrimaha gudaha injineer Cabdi Maxamed Sabriye waxaana uu noqonayaa wasiirkii labaad ay yeelato wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabcan waxaana la dhaarin doonaa maalmaha soo aadan isagoo xilka kala wareegaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Juxa Ibraahim Cumar Baafe wararka Universal garoonka Aden Cadde magaalada Muqdisho